وفتو كامين يوم مرشح مدحوني كحيين حسب معارض كاوتني سومالي لان امباسطور محمد علي وحبتو وهيليو حل دبان مختار حسن ميلاني سراكيل سرسرو كترسن حسب جاية مانتو وانبابا حي ديجاند هو سماتك وبرضا اوضو لي السلل تعب بلوشد ديجاند اساوه وعي كليلا يانين استوان كليان ويقاتان كارك عد بحين تا وحانا وفتجا سووي لوغو سودو ويد دجموين كخلوشيد بون عيل بحي حريرد وحل وفت وسودو كلا الكورميرين قوبها دوان كلين تعود بحياشا وحل مسؤولين تنيا بلشدة ديجانة دا سوقو باقينين استوان كليان هو قامين ايو مشرع مدحون كحيين محمد علي وعبدي قدومي كحيين كحس بقى بكر قوت مختار ميرانو بارمان كا ودقموي كان كون متلا دقموي كان ورداني ساقايم كان كون متلا قدوميها قبل كا problem muso xusho reeb boona isagna ee saraakiisha kala xisbiga abdullahi hanfiyo ay ka mid yihiin maxamuud iyo aad iyo aad baan horta iniga mahadnaqayna boon ee kaar kana san ognahay maalmahan aad baa wada qaateen yar iyo weynba cid kama dhino mid waxa jeebka sariye jeebka soo ku haystaan maalinta ay gaadho doorasho ay gaadho kaan nacabnaa inaan waxaan ku saarayna kaan jacayl leh waxaan noo qabanayna ku soo dhaweynayna ee masayrkeenu inagu gacanteenu ku jira maalintii kulmiyo waanay si fiican u soo saarnay madaxweynihii jawaabtiisii 14 fartaydaad ay saambuuniin waan ognahay laakiin maanta asagna afkiisu eeday baan oranaynaa maanta dambeyl timaado doorashadu gacanteena ku saarayna waxaan u soconaa muhiimadda maanta halkan u nimidnay waxa weeyaan dhammaan deegaanada oo dhan aan u maraynaay khaasatan degmada Boon waa inay isdiiwaangelisaan oo qaadataan kaarka codbixinta ciddii uu ka maqan yahay iyo ciddii cusubba diiwaangelin baa halka laynoogu keenay halkan ay noo taalaa 15 cisho haddii tan waqti kooban baa hadhay waa inaad cid kasta oo gaadhay waqtigii diiwaangelinta inaad aqalada gashaan inaad buuraha kortaan inaad meel walba tagtaan oo maxaan ku dhahay dadkiina diiwaangelisiin sababtoo ah isbeddel ma samayn kartaan waxa weeyaan maxamed cali maanta wuxuu joogaa waa degmadiisii degmaana cidii ka xigin weey cid ka xigta madaxweyne ma jirto ku soo dhawow Boon waxaad ummadan u heelan tahay handaraabyada in la furfuro insha Allah waxaan rajaynaynaa mafaatiixda diblomaasiyadda ee adig iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro aad haysataan inaad ku furfuri doontaan waxa ku qufulan Soomaaliland ee waxaan si gaar ah idinku adkaynayaa waa go'aankeeniye war go'aankeenaya inaan baylihinin aynu qaadano kaadharka yaan maanta waxaa loo socdaa loo loolaynayaa waxa weeyaa waa kaarkii inaad qaadataan si aad bari aad u yeelato qof muwaadina oo xaq leh oo ku doonana diidi kara ku doonana yeeli kara waa hadaanad ka haysan waxba ma tihid waxna ma diidi kartid waxna ma yeeli kartid nuxurka ugu muhiimsan maanta loo socdaa waxa weeye inaan waraaqihii qaadano ku weyn iyo ku yarba inuu qof walba istiro inuu guryaha laga soo saaro inaa kii meesha dheer jooga fariin loo diro ina sidii lagu soo qaadayo oo dhanba la iska taakulaysto nuxurka muhiimaddu maanta weli ololaynooma bilaabine waa taa aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa si fiican eed noo soo dhaweyseen allah idin karaamay waadna karaamayseene allah idin karaamay haweenka dhallinyarada waayeelka waxgaradkaba Boon maxaa markii wareysay imiday berigii horena dhowr sheer baan imiday aad baan ugu farxay berigii horena eed ka sheegan maayo intii hore imigana waxaan rajaynayaa inay noqoto qufulka uu sheegay xildhibaanku meesha laga furayo ugu horreysa inay noqoto laakiin furihii waa kaa maanta loo taagan yahay kaambeyn ma aha laakiin waxaa jira ee maamul xumada jirta wixii lagu bedeli lahaa baa maanta la qaadanayaa waa kaarka haddaan kaarka la qaadanin tee waxba tari mayno waxaan kaan necabnaa diidi mayno kaan rabnaa soo saari mayno annaguna ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa inaynaan isku khasaarin ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa Boon iyo inteeda socota iyo inta maqanaba inaan isku khasaarin aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa si aad noo soo dhaweyseen waxaa halkan la joogaa madaxdii ugu sareysay xisbiga wadani sida madaxweyne ku xigeenkii iyo saraakiil kale oo badan waxaan halkan warbixin diiwaangelintii
مركز راكيشي سر سر كرسي سر كيف قلين عنو ده دك ماذا لنا سعد كود كيريين وانا هذا وقت كوب حنن إلى ما دي وقت كوب هذا هذا لكن ما أنتي ما دين دت كوي بوحان ملك ستيشوغان كارك بقادن لها يعني ده حالا ده قالنا ويجريان dad kara markii hore dad ba guriya ka soo saari jiray ugu tagi jiray la soo maro oo imka waxa weeyaan dadku badidiisu naga xidhan yahay oo wada laan buu xidhan yahay wadada insha Allah waxa filayna wadadii soo socotay bariba dadku inuu soo maro oo baabuurti ay keento yaan filayna xagan Itoobiya wadadii ka imaneysa waa la faray wadada maanta ise soo gaarisa oo ay soo gaarisa dadkina uu noo imanaya talabaadna waxa la soo dhaweeyna waftiga loo yimid madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeen kale aad baan soo dhaweeyna وأنا نيجا ما هاد نقينا هل كان حرض بالي لا واحد كعصر لا ما لحظة شرفت لي لما تلو إبطي واحد ويا واحد نجا عاوي كرتان تلو وحني واحد ويا وده الآن يجاري الآن هذا سود ويننا سمكلي هي مثلا سود ويننا ده رجو مرمو ببلما واحد كسود ويننا ما أنت ما دام هل كان ده إنا بلنا هن وحني مركز دمبنا هدو بها أنا نقول بلن قاعدين هدو ده إلهي كده قوم أنتوا نيروا إذا نحقل دا إني حقل دا إني ما تب مصير وين باي نقرا حرام ورقضها يا هرت ورقضها إن لا يشكو برارجيو أيام نشعل لها سيخ استوى علوس تها هذا إنه دت كنا ودي وانقشنا ده واحد وين هل كنا إنه ده جينا أنا إن شاء الله تعالى يو أي نفرتين نقول يدي دولين وانو كفر أحسن هاي سدا قيمة هلأ عندنا صور دويسين وأنا نيجي كم حد نقلنا وحن مر كورو صعنون إنن وحلي عدد ما هي all hurty هو بسمايسو حاس hurty نحول نقا وحن نقصو صعدا تقال عن نوعية هاد تقال كوا مرنا قري داسكو تحساس هو نوعية بدنية تقال لوجو ديار جروبية دورشة مدحتويو ودركا كده عدونت إن شاء الله تا هدال هاینن کارت ات کو عادیش مال تا ایو اوله هیچ ایو وحی کشوره یا وای نسکوی من انشالله ایلهی این کی و حنمان تا این کو شان نه این اد این کو اسحل قانتان ات کیساتان وحی اداد لیدن که قابی آو ده وحبل این کو تری وحتا این اد این کو اسکو تشتان و ات کار کی قاضتان